asad waa hooyo dhibaataysan waxay haysataa inateedan yar oo xanuunsanaysa toddoba sano ayay baarlays ahayd way xanuunsanaysaa waxaa la yidhaahdaa nimco yar hooyo asad waxay leedahay inatayda meel walba waan geeyey waxaana laygu yidhi dhakhtar dibadeed oo keliya ayaa wax lagaga qaban karaa waxay leedahay hooyo asad waxaan ahay hooyo baahan oo dhibaataysan aan awood u lahayn inateeda dhakhtar geyso waxaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan ku codsanaysaa in ilaahay dartii ay soo caawiyaan bismillaah magacayga asad cali yuusuf baa la yidhaahdaa inanta yar halkan jeegtana anaa dhalay nimco cabdi faarax baa la yidhaahdaa maxaan kuli waa toddoba jir iyo badh waxay imika xanuunsanaysa ilaahay say iyadoo sidana jirta baa la hela waa baaralaysa ma kacdo laba xidid baa istaabanayo way suuxda marbay toddoba casho ay ku jirtaa koomada aan waxna cunin waxna hadlina dhaqaaqina aboodna waa xanuunsan icdhaash buu ku jiraa sidee dowladdu waa xanuunsan icdhaash buu ku jiray maxaan kuuli guri baan ku jiray karoo guri karadaha waa laga soo saara buulka aad aragtay miyiga ahay ayadaasa baan la jooga dabayshun ugu garaacaysa shan caruura baan haystaa iyadu u weyn tahay mid shan bilood jirtay baana u yar maxaan walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaya dal iyo dabeed meel ay joogaan kii af soomaali garanaya ummadda nebi maxamed ilaahay dartii inay ugu soo naxariistaan inanta yar xanuunsanaysa dhakhtar dabadeedna wayleeya darka wax lagama qaban karayo ee labada xidad taabanayaan ee halka kumada ii gelaysa u jiifta abahoodna xanuunsan iyo cadhaash ku jiro inaad il naxariis laygu eegtan wixii ummadda nebi maxamed ee islaama baan ka codsanaya guri kiraa baan ku jira guri kiradaha waa laga soo saara qafil baa laga saara xitashan dad kalama soo bixin waxba kalama soo bixin halkaasaa nimo islaam baa igu caawisay gurigaan aan uguma lihi marka halkaasaanu fadhinaa ilaahay dartii inay ugu soo naxariistaan baan doonaya dal dabadeed baad sheegaysa daasada caanaha uma iibin karo xabadda kaarjiminta uma iibin karo dee umadda nebi maxamed aan dhaqaa u fadhiyaan ilaahay dartii anay gu soo caawinan qabiil laygu soo caawinan garashan laygu soo caawinan sideed bilood baa xanuunsanay labadii kun iyo labaatankii bishii koob iyo tobnaad dammaadkeedii baa xanuunsada iminka muddo saddex bilood baa cidhaash ku jiraa waxay yidhahdeen waan kugu soo daynin adaad lacagtii bixin lacagti waa nalagu leeyay saddex bilood baa nalagu leeyahay waan kugu soo daynina bay yidhahdeen adaan lacagta bixin meel aan ka bixiyo meel aan ka doonan garan maayo meel aan ku xidhan garan maayo meesha caynkaas baan fadhiyaa ad aragtaan muxuu ku xidhay dabayshu ku garaacayso caruurtii kaliya anuguba marka isaga walba noo shaqan jira waxna siin jiray ilaahay dhe wax noogu soo dhiibay unbuu de noo keeni jiray isagana waa kaa dee naga fadhiistay ilahay xanuunka u keenay dee marka ummadda nebi maxamed waxaan doonayaa inay soo caawiyaan ilaahay dartii mar labaad iyo mar saddexaadba qofkii xisiyana ilaahay miisaanka xasanaadka u saaray soo caawiya atirta dalka waan ugeeya waxay dhahdan waxba kama qaban karaa anagu kaboosa u dambeeyo laba xidid baa istaabanayo maskaxdo ilaa laqalo labada xidid lakala rogo ma waxba ma awoodna bay yidhahdeen ama tukrigaa lagu qalaya ma hindiya tukriya hindina dee qarash uma hayo xabadda kaarjiminta baa nama awood karay awl hore dee wax ilahay nasiyo iska cuni jiray bas anu shaqayn jiray lakin imika marku naga fadhiistay dee cidina nooma shaqayso sidaa guriga layga soo saaray markii karadii laygu yeshay dabada laygu dhigay bay ka sala walaalaanu gargaarno dadka dhibaataysan markaynu caawino ayaa ilaahay inoo gargaarayaa ilaahay uma waayin caafimaad nimco yar laakiinse eebba inaga ayuu nagu eegayaa markayn u naxariisano dadka jilicsan ayaa ilaahay inaga inoo gargaarayaa ubadka inoo barakaynayaa xoolaha iyo hantida inoo barakaynaya walaal wixii aad tartaa waxay ku anfici doontaa maalin aad maanta uga baahi badan tahay walaalaynu soo caawino hooyaasad si nimcaya dhakhtar dibadeed loo geeyo wixii aad heli karaysaan walaal ugu soo hagaajiya lambarada iyo telefoonada shaashada idinka muuqda